بسم الله الرحمن الرحيم. قابينت قرالك وجيدده اللي ليهي وان اخرستها لو فدوديو اخرينت قرالك يو فهمك فرينت او قرالك حنبارسن يهي وانا ان اوسن اخرسته كو ديباتون اخرسك او سفي عن او فدود وقبغن كرو نحركي قرالك ولنا سعون كرو فرينتي او قرالك حنبارسنا الربي إن أخرسته كقاتو قرالك وحيالاهن هلكن كجهد لدونا وحي انت بدن لحديدان قرالك بوغ وليب بوغ أن أهين كو أرديد لوغو تلقلي أما بوغ دوكسياد أما بوغ أكاديميكا مدام قرالك سوماليياد أن انت بدن بوغ لوغة دنبين سيدا لوغو دابعو ومهيم إن قرالكو حل إسكسارو الرمهن wax badan oo aan sheegi doono waa doox iyo doorasho tijaabo ku saleysan ee ma aha sharci aan laga talaabsan karin oo wax la tijaabiyay laguna caanamaalay laakiin mararka qaar haduu qoraagu u baahdo u jabin kara laakiin waa inuu marka hore fahamsan yahay sababta sida loo leeyahay iyo faa'iidada ku jirta haduu ku dhirado inuu wax ka bedelo taas waa go'aan uu qoraagu qaadan karo xulashada fartu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan qaabaynta qoraalka far kasta macna ayay leedahay fariin ayay xambaarsan tahay shakhsiyad u gaar ahna way leedahay labadan farood ee ay erayga mudane iyo erayga marwo ku kala qoran yihiin teebaad isleedahay way ku habboon tahay in lagu qoro erayga marwo teebaad isleedahay way ku habboon tahay in lagu qoro erayga mudane بوغ هبل كو سابسن ما هبونا إن لغو قارو فر ددق أهان حسابسن سيدو كالانا فر لبنمو حسابسن ما أهي إن لو أديك سيدو قرال هبلاي كو سابسن بوغ سينيس كمال أوال كأه كو سابسن يبوغ جعيل كو سابسن إسكو فر كمو قرمان هدان أجيت كالي چرين سود وو لبادن فراد أي كو قران تهي كيبا كو هبون باد سلاي دهي farta hore magaceedu waa death knell oo death waa dimasho buug horror ah way ku haboon tahay baa laga yaabaa laakiin soo dhaweyn kale maya ma haboona in loo isticmaalo barnaamijyada wax lagu qoro word processes sida microsoft word google docs pages oo mac la socda open office iyo wixii la mid ahay waxay ku yimaadaan faro badan oo kala nooc ah badanaana markaad qoraalka diyaarinaysid midda uu barnaamijku ku yimaado ayaad adeegsan kartaa ama waxaad dooran kartaa mid ku caajabisa laakiin marka aad dadka la wadaagaysid waa inuu qurux leeyahay oo aysan ishu ka boodayn kuna daalayn guud ahaan noocyada farta waxaa loo qaybin karaa labo serif iyo sans serif waxaad arkaysaa in serif ay leeyihiin qaybo aysan sans serif lahayn sida a oo leh waxaan ku tilmaami karno cago gada oo leh deg iyo wixii la mida badanaana serifku ma laha af ama gees duuban ama fiiqan serifka waxaa ka mid ah adobe garamond pro minion pro adobe caslon pro iyo kuwan kale sans serifkana waxaa ka mid ah myriad pro gotham Helvetica, Futura, iyo wixii la mid ah. Sans serif waxay ku fiican yihiin cinwaannada ee kuma wacna qoraal dheer. Sidaas awgeed, qoraalka buugu waa inuu noqdaa serif. Markaad far dooranaysid, waa muhiim inaad isweydiisid. Fartan aad dooranaysid ma daboolaysaa baahida buuga. Farta janjeedda ee italiga ma leedahay. Farta culus ee bold ma leedahay. Far xarfaheedu isku dhow yihiin miyaa mise waa far ay xarfaheedu kala fog yihiin waxaa jira kuwo la daaliyey aadna loo isticmaalay oo ay dadku ka xiiso dhaceen adeegsigooda oo batay ayayna ku qiimo dhaceen mara magaalada oo dhani ku daadatay bay noqdeen oo meel kasta loo adeegsaday haddii aysan jirin sabab kugu khasbaysa adeegsigooda ha u adeegsan buugaaga waxaa ka mid ah Times New Roman, Arial, Georgia iyo kuwo kale qaarkoodna looma dhawaado oo waxay ka dhigan yihiin
adiga aroos laga casumay ku tagay macawistii hurdada ama diracii shiidka ama baatiga ah ee guriga jooga. Comic Sans ayaa ka mid ah oo gaadhay heer dadka qaar ay u ololeeyaan in la mamnuuco. Waxaa u egtahay qoraalka ilmo farbarad ah, laakiin dibtu waa adeegsigeeda oo la khalday oo asalkeedii horeba looguma talagelin qoraal la daabacayo ee kombyuutar baa loogu talagalay, laakiin akhris ahaan ilmaha yaryar way u fiican tahay. Markaad qoraalkaaga far u dooraysid, waxaad samayn kartaa qayb qoraalka ka mid ah inaad marba far nooc ah ku tijaabisid, kadibna aad ka dooratid midda aad isleedahay way ku fiican tahay oo uu ku soo baxayaa qoraalku. Fariinta iyo mowduucii qoraalkana la jaanqaadi karto oo lagu gudbin karo. Waxaan dhihi karnaa fartu waa labiskii qoraalka, labis kastaana goob iyo goor uu ku habboon yahay baa jirta. Haddii nooca farta aad adeegsanaysid aysan ujeeddo gaar ahi ka dambayn, kuwan baad isku koobi kartaa: waa faro taariikh dheer leh, qurux badan, akhriskana ku fiican, tijaabo badanna maray. Buwaagta shirkadaha faafinta ee waaweyni ay soo saaraan in badan kuwan iyo kuwa u dhowbay ku qoran yihiin: Adobe Kazlon Pro, Adobe Garamond Pro, Minion Pro, Baskerville, Bembo iyo wixii la mid ah. Farta qaar baa nis yar oo aan boos weyn qaadan, qaarna waa kuwo feedho weyni u dhashayo meesha wuu isku ballaadhinayaan. Minion Pro waa far nis yar oo qurux badan, halka Queen's Park ama Bookman Old Style ay boos badan qaataan. Haddii xitaa qoraalku uu kooban yahay, warqado badan bay buuxinayaan, marka taasna waa u baahan tahay in laga fakaro. Runtii qoraalka dhan hal far ayaa loo adeegsan karaa haddii si fiican loo doorto, laakiin haddii aad noocyo kala duwan rabtid, isku day inaad ciwaankana mid ku koobtid, qoraalka intiisa kale aad mid ku koobtid. Haddiise aad u baahatid inaad intaa ka badisid, marnaba saddex nooc ha ka badinin. Ka taxadar inaad qoraalkaaga u adeegsatid in ka badan saddex nooc. Labo ayaa kaa badan, mid ayaana ku filan asalkeedaba haddii si fiican loo doorto. Cabirka farta. Markaan eegno cabirka fartu intee buu la ekaanayaa, farta qoraalka caadiga ah ee buuggu waa inaysan ka yaraan 10, laakiin waxaad moodaa in Soomaalidu ay dhibsato wixii ka yar 11 ama 12ba. 12 way yaro weyn tahay caadi ahaan, laakiin haddii buugga akhrintiisa ay fududaynayso isticmaal, wax dhiba ku jira malaha. Cinwaanada 14 ilaa 24 waa laga dhigi karaa, waxayna ku xidhan tahay hadba warqaddu inta ay la-eg tahay. Haddii uu qoraalka sawir la socdo ama uu la socdo qoraal hoosaad footnote ah, waxaa laga dhigi karaa 7 ilaa 8. Farta qaar ayaa sideeda u qaro weyn, sida Bookman Old Style. Haddii aad adeegsatid oo aad 12 ka dhigtid, way ka weynaanaysaa tusaale ahaan Minion Pro oo isla 12 ah, marka taasna waa in xisaabta lagu darsado. Waxyaalaha akhriska inoo fududeeya waxaa ka mid ah garashada qaabka erayga iyadoon xaraf xaraf loo akhrin ereygii, laakiin haddii far waaweyn lagu qoro, erayadu isku qaab bay noqdaan. Sidaas awgeed, farta waaweyn akhrinteedu ma sahlana. Wixii aan cinwaan iyo qoraal kooban ka ahayna ma fiicna in loo adeegsado. Caadi ahaan, qoraalka guud ee buugga ka dhowr farta waaweyn. Haddii aad xiganaysid qoraal far waaweyn ku qoran, waa meesheeda. Mararka qaar waxaa loo adeegsan karaa in lagu muujiyo qaylo ama cod dheer, sida dad hadlaya hadduu mid qayliyo, far waaweyn waa lagu muujin karaa. Erayada la soo gaabiyey sida BBC, CNN, UN iyo wixii la mid ah, waa in far waaweyn lagu qoro. Waxaa kale oo la mid ah magacyada dadka ee la soo gaabiyey. Haddii magac kasta xaraf ugu horeeya laga soo qaatay, iyadana waa in far waaweyn lagu qoro. Farta janjeedda iyadana akhrinteedu way adag tahay, waana inaan qoraalka lagu badin. Meel la rabo in xoogga la saaro ama si gaar ah farta loogu fiiqo ayaa loo adeegsadaa.
sidoo kale erey la rabo in qoraalka kale laga sooco ayaa loo adeegsadaa, sida erey laga hadlayo ama la sharxayo, ama mag ahaan loo adeegsanayo, ama tilmaan ahaan loo adeegsanayo. Ereyada aan af Soomaaliga ahayn ee macnahooda laga yaabo inaan dadka qaar aqoonna waa lagu muujin karaa, ama kuwa la yaqaano laakiin la rabo in af Soomaaliga laga soco. Waxaa kale oo loo adeegsadaa magacyada bugaagta, magacyada maansooyinka iyo wixii la mid ah. Mararka qaar, halkii farta janjeedda la adeegsan lahaa ayaa la adeegsanayaa far culus. Adeegsigana waxa uu ku badan yahay bugaagta akademiga ah ama bugaag dugsiyeedka. Sida erey la qeexay oo kale ayaa far culus lagu qorayaa si uu ardaygu u arko oo uga soco ereyada kale. Haddii aadan soo xiganaynin qoraal asal ahaan far culus ku qoran, ama aadan cinwaan ahaan u adeegsanaynin, ama qoraalkaagu uusan ahayn akademik, iskada kumana qurxoona bugaagta caadiga ah sida bugaagta sheekada, novelada oo kale kuma qurxoona. Qaabaynta qoraalka qaybtiisan farxulashada aan ku soo gabagabeeyo websiteyo aad ka heli kartid fara kala duwan. Qaarkood waa bilaash, qaarna waa iib. Websiteyadan qaarkood waxay leeyihiin meelo aad ku qori kartid qoraal kooban oo ay ku tusayaan sida uu qoraalkaasi ku soo baxayo fara kala duwan oo websiteykooda ku jira. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.